Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa la wareegtay iskuulka dugsiga hoose dhexe sare ee Hooseed ee magaalada Jowhar, kaasoo hadda ay gacanta ku hayso Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle. Wasiir Dowladaha Wasaaradda Tacliinta Sare ee Maamulka Hirshabeelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, ayaa ka warbixiyay ujeedka ay ka lahaayeen la wareegidda dugsiga hoose dhexe sare ee Hooseed. Waxaan u kuurgelayno dugsiga hoose dhexe sare Hooseed oo ku yaalla magaalada Jowhar, dugsigaasoo ah dugsi public ah oo ay wasaaraddu maamusho, ardayduna ay ka faa'iidaystaan, iyadoo macallimiintu ay ku dhigaan iskuulka u yahay iskuul macnaha oo lacag la'aan lagu dhigto, iyadoo lagu danaynayo ubadka Soomaaliyeed ee aan fursadda u helin inuu macnaha iskuulada ka bixiyo lacagaha lagu dhigto oo ujrada ah. Runtii tallaabadaas oo ah tallaabo aad iyo aad macnaha u muhiima, maadaama ardayda ama ubadka Soomaaliyeed badankoodu ayna u helin fursad waxbarasho, badankoodna ay caqabad ku ahayd lacagta la bixinayo. Maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe Hooseed oo ah runtii tiim isku duuban, wasaaraddana soo dhaweeyeen, waxay naga aqbaleen inay macnaha wasaaradda la shaqeeyaan, iyadoo iskuulada dhan wasaaradda la shaqeeyaan, haddana iyagu inay ay ku dhigaan qaabkaas oo ardayda bilaash ku dhigtaan. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Haykal, Raadiyaha iyo Telefishati, magaalada Muqdisho.